بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عشر كان وحصل في ريننا كمبانيجاني أما هوتيل ناشونال هوتيل أيا أو نرسك وحاجة أنصدين إن الأولجاتان كل كالعج أي بحنايا أو جاك أي لغة سارية أو دنا دول أي لغة هيا كل كا العج كالسارية حيرين هسا income ka inoo yaala ama dakhliga yaala ay yareynaysaa. Hadda waxa checking account inoogu jira 200,000 ayaa ku jira. Waxaa la rabaa in lagu gato lacag gaaraysa 50,000 ayaa waxa laga jarayaa checking account lacagta ku jirta ee 200,000 ayaa laga jarayaa. Kolka waxaan rabnaa inaan ka diiwaan gelino hadana mar labaad make general journal isticmaala ayaan u baahanahay. make general journal kaas ayaan imanaya then message kan iska xidhaya maadaama check la qoray waxaan qorayaa CK number 1 oo check number 1 ayaan qorayaa check number 1 then date ka ayaan iska saxaya. date ka markaan iska saxo waxaan soo qabanayaa building and improvement ayaan soo qabanayaa. then lacagta la bixiyay ayaan halkan ku qorayaa waa 50,000 ayay noqonaysaa 50,000. then tab ayaan leeyahay tab markaan dhaho memo-ga ayaan halkan ku qorayaa waxaan leeyahay purchase of building for cash ayaa lagu soo iibsaday. lacagta meesha laga saaraya halkan waxaan soo dooranayaa checking accounts ay lacag igu jirto asagana waxa laga saaraya xaga credit-ka lacag gaarisa 50,000. kolka hadaba balance-igu debit-ka iyo credit-ka waa equal weeyaan. hadii aan rabo lacagtan inaan diiwaan geliyo save and you waan dhigi karaa save and close waan dhigi karaa laakiin waxay kala duwan yihiin. save and you hadaan dhaho khaanada wuu save gareynayaa khaanad kalena oo cusub uu furayaa. save and close hadii aan dhahona tan wuu save gareynayaa khaanadana wuu xirayaa. clear dhamaan waxaan wuu tirtirayaa weeyaan. korkana ayadana waxa ku qoran new wuu save gareynayaa khaanad cusubna wuu furayaa. save na asagana wuu save gareynayaa. delete na meesha ayuu ka saarayaa. hadda waxaan rabaa inaan save gareeyo khaanadana ay furaato waxaan leeyahay save and new ayaan leeyahay. dana saameynteeda ayaan fiirinaynaa. save and new markaan dhaho message kan soo saaraya okay ayaan leeyahay. hadda dhacdo saameynteeda waxay noqonaysaa report-keeni ayay saameyn ku yeelanaysaa. reports baan imaanayaa company and financial then waxaan hoos u soconayaa company and financial balance sheet standardkaas ayaan imaanayaa. hadda checking accounts-ka 200 ku jirtay 150 ayaa ku jirta oo 50 ayaa ka baxay 50,000 ayaa ka baxday. 50,000 waxa ziyaadaya iyadana building and improvement 50,000 oo hanti guuraan oo dhul ah oo lagu gatay oo 50,000 ayaa halka soo galay weeyaan. hadii aan fiirino checking account oo sub ledger-kiisa gallo oo saameynta fiirino muuska ayaan u dhaweynaya. muuska markaan u dhaweeyo yaan double click dhahayaa. double click markaan dhaho hadda waxaan ku jiraa checking account sub ledger-kiisa ayaan ku jiraa. xagan waxa soo galaya type weeyaan oo khaanadan saameynteeda waxa laga soo galiyay ama waxa la isticmaalay general journal ayaan soo isticmaalay. then taariikhda ayaa ku xigta then deposit ama check number 1 ayuu ahaa weeyaan. purchase waxa lagu soo gatay of building-gi then inuu naha split ayaa halkan imanaysa. then memo-gi ba halkan aysan ku jirta waa ka memo-gi waa faahfaahintii oo waxay ka saacidaysaa inaad akhrido purchase of building-gi for cash bay noqonaysaa iyada. then checking account waxa laga saaray lacag gaaraysa dhinaca credit-ka 50,000. hadda checking account maxaa ku soo hadhay 150 ayaa ku soo hadhay weeyaan. escape hadii aan dhaho wuxuu leeyahay ma save garanaysaa maadaama yar jiiday noo ayaan leeyahay. waxaan ku soo laabtay balance sheet standardka ayaan ku soo laabtay. dhinaca koreeyo wuxuu ku soo bandhigayaa company-ga magaciisa iyo hotelkii wuxuu yahay. then balance sheet inaan joogno then date-ka ayuu ku xijisiinayaa. then dhinacii asset-ka then wixii fixed asset ayuu ku xijisiinayaa. then equity buu ku xijisiinayaa. then saas ayuu balance sheet-ka u soo bandhigayaa weeyaan. maanta cashirkeena halkaas ayaan ku hakinayaa. subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.